ganacsiga yaryar ee hareeraha laamiga dadku ay soo dhigtaan waa kuwo wax u dhimaya soo kabashada bilicda caasimada muqdisho sidaa waxaa yiri gobolka banaadir mas-uuliyiin ka tirsan kadib markii xalay howlo dhanka nadaafadda ay ugu kuurgelayeen waxay ka sameeyeen waddooyinka halbowlaha waa caasimada muqdisho iyo degmooyinka qaar iyadoona mas-uuliyiinta gobolka banaadir ay sheegeen in dib u dhis ay ku wadaan waddooyinka burbursan ee saameynta xooggan ku yeeshay roobabkii daayay wadajir howlgalkan xalay waxaa u sameeyey gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gudoomiyeyaasha iskaashiga gobolka banaadir agaasimaha guud ee nadaafadda islamarkaana waxaa isla xalay howlo nadaafadeed laga sameeyey degmada hodan gaar ahaan jidka soddonka oo ah waddo halbowlo ah aadna ay u isticmaalaan shacabka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan cumar cali cabdi oo ah gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka banaadir waxa uu sheegay inay wadaan dardargelinta sidii waxay ugu qaban lahaayeen burburka waddooyinka waana sii wadi doonnaa ayuu yiri ka shaqaynta bilicda caasimadda cabdixakiin dhagajuun gudoomiyaha degmada hodan ee gobolkani banaadir waxa uu ka fallooday shaqooyinka ay ka wadaan degmada hodan ee dhanka nadaafadda waxaan joognaa waddada soddonka gaar ahaan albarako sidaad ujeedaan waxaa ka socda dhammaan inay degmada hodan iyo guud ahaan gobolka banaadir waxaa ka socday maalmahan ugu dambeeyey olole waddooyinka roobkii bacaadkood iyo looga qaadaayo waxaan maraynaa waddadii soddonka oo ah meelaha ugu dambaysa wadnaha iyo dabka iyo waddadaas marka almukaran oo dhammaan waa laga soo shaqeeyey qorshihii aad amarka ku bixiseen ahay in magaalo iftiimaysa ee qurxoon lagu ciido inaan ka dhabayna ayaa qorsheheennu yahay adinkana waa idinkaga mahad celinaynaa garab istaaggiinna iyo gaadiidka iyo wax walboo nala daba taagan tihiin waxaad marqaati ka tihiin meeshaan joogna iyo siday u qurxoon tahay waxaan rabnaa maalmaha dhimanna meelaha iyo xaafadaha iyo jidadka dhiman inaad dhammaystirno yararka haddii la yidhaahdo laakiin dhammaan waddooyinka waaweyn oo halboolaha meeshii ugu dambeysa ayaan caawa joognaa basma caamir shakeeti gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir ayaa sheegtay in fooda ay nagu soo hayso u dabaaldegidda ciidulfidriga shacabka ayuu ugu baaqday dhankooda inay nadaafadda ka shaqeeyaan kormeer ku imaanay degmooyinka howlo nadaafadeed iyo bilcu soo celin xoog leh ayaa ka socdo kormeerkeenna wuxuu ahaa maadaama maalmihii ciidda ee fooda nagu soo hayso sidaad ogtihiinba bilicda magaalada in si xawli ah loogu shaqeeyo maalmahanba waxaa laga shaqeynaya nadaafadda ee roobabka keenay waaxda howlaha guud iyo waaxda nadaafadda ee dhanka arrimaha bulshada oo iskaashanayo ayaa hawshaas wadawaday marka waxaan idinkaga mahad celinaynaa maamulada degmooyinka sida wanaagsan aad ugu jawaabteen baaqiga gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho oo ahaa beled nadiif ah iyo bulsho nabad ah bilcu soo celinta magaalada maalmaha ciidda sida lagu bartay magaalada muqdishoba in maalmaha ciidda ee waddooyinka lagu xero dukaamada nalalkii bilicu soo celinta magaalada ee qurxinta magaalada ahaa boorarkii loogu talagalay maalmaha ciidda sidoo wanaagsan inaan isku wada kaashano annagoo iskaashaneena annaga iyo bulshadeennaba inaan si wanaagsan maalmaha ciidda magaalada muqdisho loogu dareemo geeska kale basma caamir shakeeto oo sii hadlaysa ayaa dadka ku ganacsada hareeraha laamiga waxay ugu baaqdayeen ganacsigooda meelo kale ay u raadsadaan si looga shaqeeyo bay tiri horumarka caasimada muqdisho iyo bilicdeeda kabarada sida sharci darada ah ee magaalada u yaaliin goobaha ganacsiga oo sharci darada ah suuqyo waaweyn ayaa ku yaala magaalada muqdisho oo loo tegi kara ganacsiga ma ahan meelaha munaasabka ahayn oo loogu talagalay bulshada inay maraan ama bulshada inay u ahaato meel qurux badan ee ku wanaagsan tahay in la dhigo miis ama wax kale gabar walboo ganacsanaysa ama wiil walboo ganacsanaya suuqyada magaalada muqdisho bannaan ha la taga ha lagu ganacsado waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka siino bulshada magaalada muqdisho ku nool suuqyada magaalada muqdisho ay ku ganacsanayaan kaalin weyna aan ka qaadan faadumo cabduqaadir telefishinka shabeelle muqdisho